بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلا وعن داود يال هالكني وتيفي كسومالي كابل وحد كسور دواتان ورركني وكوبنا وحايدين ورمي يعني قاعد يفتح مع النورة قد بدو ورركني وحاكم إذا دولة دا سومالية هيا تاغيرتي قوانكي ميدوغا أفريكا وكو تاغيري إن ديمها اللوغا عفيه سومالية دولة دا سومالية هيا سيوي نسدوي سي قوانكي كسو بحاي ميدوغا أفريكا kaasi ay ku taageerayaan shacabka iyo dawladda Soomaaliya dadaalada lagu jiro in deymaha looga cafiyo dalka taasoo muhiim gaar u leh nabadda iyo horumarka Soomaaliya maadaama ay hortaagan tahay arintaasi taageeridii hay'adaha caalamiga ee dhaqaalaha adduunka warqoraal oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa lagu yiri dawladda Soomaaliya waxay ku hoolantahay oo ay ka shaqeynaysaa dadaalada horumarinta iyo dib u habaynta hannaanka maamulka maaliyadda ee dalka si loogu guuleysto qorshaha deyn cafiska ee Soomaaliya si loo helo si loo helo horumar waara go'aanka midowga afrika wuxuu iftiiminayaa xiriirka iskaashi iyo taageerada ka dhexeeya afrika qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee iskaashiga caalamiga ee xukuumadda soomaaliya ayaa lagu sheegay in dawladda soomaaliya ay xushmeynayso in midowga afrika ay muhiimad siiyaan dowrka soomaaliya ee midowga afrika iyo weliba wax wada qaybsiga iyo taageerada ay soomaaliya ay muujiyeen ka xubin ahaan waxaana soomaaliya u tahay arrintaasi dhiirigelin waana sii wadaynaa iskaashiga ka dhexeeya guud ahaan xubnaha midowga afrika ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee soomaaliya intaasi waxaa sii dheer dowladda federaalka ee soomaaliya waxay taageersan tahay qaraarka ka soo baxay shirka midowga afrika ee sanadkan kaasi oo muhiimad gaara ugu fadhiya guud ahaan ururka iyo gaar ahaan soomaaliya kuwaasi oo ka mid ah xaaladaha kala duwan sida nabadda iyo amniga iyo arrimaha bini'aadinimo iyo dhammaan dadaalada ku aadan aragtida ku dhisan dhaqangelinta qorshayaasha horumarineed ee qaaradda ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ururka Al-Shabaab ayaa sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka qabsadeen hub iyo gaadiid dagaal gaarigan ciidana way soo dhigeen baraha gaarka Al-Shabaab ayaa waxaa ka muuqanaya astaanta ciidanka xoogga dalka waxaana ku xirnaa qori dagaal baraha internetka ee taageera Al-Shabaab ayaa lagu soo bandhigay sawirada gaadiidka dagaalka ee Cabdibilaha loo yaqaan lamana sheegin goobta lagu soo bandhigay Al-Shabaab ayaan ka bixin faahfaahin dheeriya gaarigan ay maanta soo dhigeen laakiin waxa uu ku soo aadayaa xilli ciidanka dowladda Soomaaliya ay soo bandhigeen dhowaan hub iyo waxyaabaha qarxa oo lagu soo qabtay fariisimaha Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka hoostaga gobolka Jubbada Hoose ma jiro wax waraab ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka oo ku saabsan gaadiidkan laga qabsaday oo lahaa astaantooda dhowr jeer oo hore ayay ahayd markii Al-Shabaab ay soo bandhigeen gaadiid dagaal iyo sanado hubo ay ka qabsadeen ciidanka xoogga dalka ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Ahmed ayaa kulan dardaaran la qaatay golaha cusub ee dib u heshiisiinta iyo nabadda ee loogu talagalay inay xaliyaan khilaafaadka isudhacyada qoomiyadaha dalkaasi ku nool kulankan ayaa waxaa looga hadlay xalinta xiisadaha ka taagan qoomiyadaha dega Ethiopia gaar ahaan Soomaalida iyo Oromada waxaana lagu go'aamiyay in la xaliyo dhammaan cabashooyinka taagan wariyahayaga Abakar Xasan oo ku sugan deegaanka Dirdhaba ayaa faahfaahinta eegaya tan iyo markii uu la wareegay xukunka dalka ra-iisul wasaaraha cusub ee dalkeena Ethiopia Dr. Abiy Ahmed waxa uu dalka ka hirgeliyay isbeddello wanaagsan oo la bogaadiyay dhinaca siyaasadda dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada iyadoo taas beddelkeedana dalka ay ka dhaceen isku dhacyo tiro badan oo ka dhacay qaybo ka mid ah dowlad deegaanada dalka waxa isku dhacyadaas ku geeriyooday dad aad u tiro badan halka malaayiin qof ay ku barakiceen sidoo kale hanti xoogan ay ku burburtay isku dhacyadani ayaa lagu maleeyaa inay inta badan sabab u yihiin qoomiyadaha kala duwan ee dalka kuwaasi oo isku haysta dhulka maamulada iyo waxyaabo la mid ah waxa uu wasaaruhu marar kala duwan isku dayay inuu arrimahan soo afjaro balse arrintaasi ayaa carqalad weyn ku noqotay isla markaasina waxa uu ilaa hadda ku guda jiraa sidii uu arrimahani u soo afjari lahaa xal waarana looga gaari lahaa waxaana isaga oo taasi ka duulayay ra-iisul wasaaruhu uu dhaqan geliyay isla markaasina uu aasaasay horaantii bishan guddi loogu magacdaray golaha dib u heshiisiinta iyo nabadda oo ka kooban bulshada qaybaheeda kala duwan aqoonyahanno mas-uuliyiin horay xilal kala duwan uga soo qabtay dowladda federaalka iyo weliba culimaauddiin iyo aabayaasha diimaha kale ee dalka Ethiopia waxaana ra-iisul wasaaruhu kadib soo hoos dhigay golaha xildhibaanada dalka Ethiopia kadibna cudbi wax markay ku ansixiyeen waxaa golahani loogu baaqay inay si rasmiya u bilaabaan shaqadii loogu talagalay su'aalo kala duwan oo ra-iisul wasaaraha laga weydiiyey golahan waqtigu ka hor ansixinayay golaha baarlamaanka ayaa waxaa ka mid ahaa in golahani aysan wakiil ka ahayn isla markaasina ay u dhanneyn qoomiyadaha kala duwan ee dalka Ethiopia ku dhaqan waxaana ra-iisul wasaaruhu ku jawaabay in dadkani uu yahay dadka uu isleeyahay karti ayay u leeyihiin in ay xalin karaan isla markaasina ay dib u heshiisiin dhex dhigi karaan qoomiyadaha kala duwan ee dalka kuwaasi oo isku dhacyadoodu ay soo noqnoqonayaan maalintii shalay ayuu ra-iisul wasaaruhu kulan la yeeshay golahani isla oo u baaqay isla markaasina kula dardaarmay in shaqadii loogu talagalay si
rasmiya ula kulmaan ra'iisul wasaaruhu waxa uu aasaasay wasaarad lagu magacaabo wasaaradda nabadda waxaana uu sheegay in wasaaradaasi shaqadeedu koobad ay tahay sidii gudigani ama golahan u garow istaag lahayd dhaqan gelinta nidaamiyada iyo jihooyinka kala duwan ee la siinayo ra'iisul wasaaruhu waxa uu baaqay golahan in ay mas'uuliyad iyo xil ballaaran iska saaraan sidii loo socodin lahaa walaaltinimada iyo jacaylka hadda ka hor ka dhixiyay qoomiyadaha ku dhaqan dalka Itoobiya oo bilahi u dambeeyay laga dareemay isku dhacyo qabiil waxa uu ra'iisul wasaaruhu gabagabadii sheegay in golahan uu ka tirsan yahay isla markaasina uu ku soo biiriyay ra'iisul wasaaruhu hore ee dalka mudane Hele Mariam de Salen waxaana sheegay sababta ugu soo biiriyay inuu yahay mas'uul karti u leh inuu arimahan ka qayb qaato isla markaasina maad waqtiyadii uu dalka hoggaaminayay aqoon u leeyahay dhibaatooyinkii ka dhici jiray Abakar Hussein Somali Cable Ethiopia madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa ugu baaqay Ilhan Umar oo kamid ah xisbiga dimuqraadiga kana mid ah aqalka sanadka inay iska cabsiso xilkeeda madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo shir jiraa ku qabtay dalka Mareykanka ayaa sheegay in Ilhan Umar oo kamid ah xisbiga dimuqraadiga kana mid ah aqalka sanadka ay iska cabsiso sabab la xiriira arayay yuhuud nacayba oo ay ku qortay boggeeda Twitterka madaxweyne Trump oo ka muuqatay carab badan ayaa yiri yuhuud nacayb kumeen la kuma laha kongareeska dalka Mareykanka madaxweyne Trump oo isaga laftirkiisa hore lagu eedeeyay hadallo qadaf u ah isirka iyo dadka laga tiray badan yahay madaxweynaha Mareykanka ayaa isaga soo qaadanaya hadallada Ilhan Umar wuxuu yiri waa in ay iska cajisaa kongareeska amaba ay ka tagtaa guddiga arrimaha dibadda ee xubinta ka tahay wuxuuna Donald Trump uu ku tilmaamay cudurdaarka ay bixisay hadalladeeda Ilhan Umar inuu yahay mid aan lagu qancin karin afyeenka kongareeska Mareykanka Nancy Pelosi iyo hoggaamiyaasha kale ee xisbiga dimuqraadiga ayaa sidoo kale cambaareeyay hadalka Ilhan waxayna ugu baaqeen in cudurdaar ka bixiso hadalladii ay ku weerartay ururada yuhuudda taageera Ilhan Umar oo ah gabar asalkeeda Soomaali ah kana mid ah kongareeska dalka Mareykanka ayaa eedeen kula kulantay xisbiga dimuqraadiga iyo waliba jamhuuriga kadib markii ay sheegtay in ururka AIPAC oo ah guddi u qaabilsan arrimaha yuhuudda Mareykanka uu lacag ku bixiyo taageerada Israa'iil waa hagaag daawadayaal guud ahaan intaasi waxaan ku soo koobayaa wararkeenii oo koobnaa waxa idin warramayaa anigu Cabdi Fatax Macallura warkan la celinaya intaa kulmi doonno waxaan kaga tagayaa sidaas iyo badgelyo.